بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد. سيدي عدد واحد وحان ربا إن يرى نقونا كهد الله أولاها الديان كتيرة يدو قفل بوشعليا من مسلحة الديان شعبك يا الدولة يا هرمارك يا نظامك يا أمنك إنا وحسرته توسينو ما تعالله كما دقنا مركا قفكو هدو واحد الليلة الشيغو أما وحيالة شراء وكها الله إنه عيد معارض كويا هي كمال لقنا فكرة هذا النوع عاسي هبل وحبوا أمسية هبل ومعارض هبل حكم بوكو صعبة هبل وكان هبل قبيل بوحكو دي دي هاي تاسا لقى شغلنا لما نو مواطنين بان هاي ديان كود شيء حل حتى ينو يما دانا وانوكا قبنين شعب كوادي نو شعال لهاي هدانا نهينينا وحنا نشعال لهاي نوحتو سنة تورتنو لكن صورة قلمة هنا نسكع مصنعنا ومن واحد دعوانا وصورة قلمة لأنه مرة أبورين إلى هاي النوم أبورين أنا نسكع من نسكع من نسكع شغل شعب كنا نور بربرو لبعض النقط ما تطال النوم أبورين وحال النوم أبورين وإحنا ديننا وإحنا يلا وإحنا تلمانا وإحنا قبلنا ويدين تا إسلام كمر كيدات كوإحنا وكحاران تني ما يسا وإحنا وفرتها طبعا سيدي وكلويا أنا قاعد دجان كنا قاعد وحيد لبكوا هالسكوا مصقة خيامة ما ملحمة والنكهل إلهي بنفرق وأنا ترى النوع بوري وحيد وأنا جانا ونشي جنا عندنا نح كيو وش اللي قال مين تامر كان كي جد بو وحار ربع الله بقى الرماد ويرير إن كهله الله بقى صار الرماد وحويا مدوا وحقبت كديجانك محاو حلقو قبتي محاسة كبحة أنا وحن كسر وضع أنا مذهرت واتاس وحلق قبتي يوحة كبحة إلا سويدي مذا كلنا ووحلق قبتي يا شعب كوحلوجي سنة السويدي أوريد أنكو رأي وحلق قبتي ما يا شعب كوحلوجي سنة يوحة لوقا من هيا سويدين صالان وسوقان دولة ده هدا شفت أنا كسمها الدولة دجان كمصطفى محمد عمر وها صورته قال إنه هندسة شخصيا إن أطقو مال عورنا يا مثلا إن بورته جسوا بح مدحتوية وها انتجيا إن قريان دولان أما وها انتجيا سيد محمد الله حسن لبده هو للشركة تيجي وها إلى ذا هالوضو هالبولاء وضدا سوى وضدا وأنا منجر كلي أنا يا منجر يا حمار وتصا وضدا عين كاس وحا لسيح ليا سدح ساعة كهر انت ونا يسوينا وددا وحا كاذيكتا وقويران ربع مليون لابا بقول ايا كنتم كنتات كله ايا كاذيكتا واسلام تبرانا دي لحظة عيال كاهي ستاب برانا دي سيلة دكا صوتكتي ايا تشيخ نور عيسى كا صوتكتي ايا تا ايار حيل كا صوتكتي سبت تضبية طبنات قور ديرتي كا صوتكتي انت سبا مدوري واحا لغا يابا اينا مد برانا يبسا مد خضار يريبسا مد بعضلا يريبسا انت سو دوماري مدوري بس سدح افرشان الا طبن عرور الي يوم يهود الا دقالا وحرا سمالا مالا وحي هايستان مالا waddadii ay mari lahaayeen ee dadka shacabkii ka adeegi lahaa ee looga adeegi lahaa caruurta ardayda iyo waalidka xoogsanaya looga adeegi lahaa waxaa la xirayaa 3 saac ka hor intuuna Mustafa soo maray waa halkaa wado bulla aleekum shacabka sida loola dhaqmay yaani naxariistarada inta leeg waliba waxaa taa dheer ma jiraan maanta wax dhib ah oo deegaanka halis ku ah oo madaxweynuhu 3 saac loo sii xiro oo barbaleyna wax ururo naga maqan ma jiro wax argagixsoon nala joogto qof bina aadama oo aan amniga ka ahayn oo hub wataay ma jira deegaankana hatta qoomiyadaha kale halis kama qabno marka ay noqoto jirtiye dhaxdeeda wax maanta anaga shacabkana iyo ciidankana iyo amniga anaga kaga awood badan ma jiro qof kasta oo soo gala shacabka iyo deegaanka iyo dawladda isku siba ay u ilaalin ma garan haya marka wax kalifay inuu madaxweynuhu uu 3 saac wada u xirnaato dadka inta leeg ay ka adeegarayaan ma garan haya naxariistarada inta leeg ma garanay waa naxariistara aad aragto oo cad weeyaan naxariistarada inta leeg ما جرن هي وحي ما ملك هي مدحويني هي حكومة دي سؤال كود وهالي كرا السجون نبضه هو قاري يستطبن شن ليه طبن مدوته
mid isagoo wata intuu wadada maro inuu tago waa amnigiisaas uu sugan yahay waa loo hubaa deegaanka waa loo hubaa wax dhibi kama jiraan waxay ka mid tahay qaabka naxariistarada ama aad marmaris oranayso xukuumaddani ma aha xukuumad shacabka ma tashay iska daaya mid xitaa u dhalatay uu dhiig kaga jira la oran kara maan waayo ardayga maanta shacab salaan ka rawaxaya secondary shacab salaan ka rawaxaya xaafadoodu ay tahay 7-aad goor mutag markii wadadii baa laga xidha waa duhurkii waa arday 6 saac wax baranay oo ilmo yara ilmaha yar hooyadiina waxay ku godoonsan tahay xeradii baradhada ayaa iyana ku godoonsan tahay wiilkii ilmihii yaraa meel u hela ama gabadhii ama wiilkii ma helayso wadadii mustafa cabjar bay u xirantay hooyadii wax u karin lahaydna waxay ku xanniman tahay suuqii baradhada isweydii adduunka lama helo wax waxaasoo kale ka dhaca dad saa u naxariistaran adduunka lama helo dad saa kama jiraan dad saa xaalad abuur waa amniga intaa leeg shabatoxale waxaan daawanaya keliya madaxweyne faransiiska isagoo suuqa mari buu nin iska dharbaaxay dhib looma geysan muwaadin waa la isku qoslay dharbaaxuu ku dhuftay madaxweynihii dhannaa ee faransiiska emmanuel macron ayaa dharbaaxa lagu dhuftay iska socday wax dhiba looma geysan cidna wax ilaalinaya ma jirin halka madaxweyne mustafa marka uu marayo uu wato ugu yaraan 30 gaari oo ciidan iyo isugu jira waftida isaga la socotana waxay ka badan tahay dadka meesha loogu tagay noocu dooniba ha ahaaday waayo hadda garbo oo kaliya nagoob oo kaliya markuu soo marayo garbo iyo sagagiyo waxaan aaminsanahay waxaan daawaday kilibya laga soo duubay isaga ka mustafa ahaan gruubka la socday dadka reer garbo oo ugu yaraan 400-500 oo kun aan ku qiyaasay inta soo baxdeen wadu kulley inta soo baxday iyo intii isaga la socday way isleekahay yaa la booqan yaa wafti loo yahay yaa tiro yar yaa mas-uule lama kala garanay waa magaalo magaalo ku duushay sagagna sidoo kale ahay waa qaab weli intaan anigu waxyaalaha dadku wax akhriyaan qof kasoo bini aadam in aqoon u leeyahay aqoon ahaan anu intaan leeyahay ama wax akhris ama taariikh ama aan maqlay ma maqal degaa mas-uuliyiin sidan u dhaqma maana maqal weligii maana maqal ethoobiyada lagu xigtana loogama dhaqmo qoomiyadan ethoobiya loogama dhaqmo qof waliba muwaadinkiisa wixii u dan u ka shaqeeya wax isaga u dana shaksiyan kama shaqeeyo bal hadda sidani dan uma madaxweynuhu waa xaalad abuur isaga abuuraya wax maanta amnigiisa sidaa uu sii khalkhalgeliyo oo askartu saa isula wado oo wadooyin saa loogu sii xiro balaayo ma jiraan waxaan joogay dowladdii hore cabdi maxamed cumar markay joogtay tira ka laba jeeraanoo laamiga maraya dhiid waa la yidhi gaadhi cabdi maxamed cumar saaran yahay bajaajka iyo annaga iyo shacabka iyo gawaaridu isdhex ordayeen waa marka xaqiiqa laga hadla weeyaan yacni barobagandadoodii 3 sano ahayd cabdi ilaahay baa kan samaynaya kan samaynaya kan samaynaya waxaanu u qiri lahayn markaanu iyaga wax dhaama ku aragno ayaanu waxay shubayaan aanu ka dhagaysan lahayn laakiin hadduu isagu waa muwaadin aha markii iyaga loo dhowro ma garanayna anagu dee waxaanu iyaga ka dhagaysan hadda ma garanayn bal ruuxa mawduun kama duuna hadalkooda dhan qofku bini aadamku inuu insaa loo qiimo beela ma dowladdu inay saas u qiimo tirta ma tusaale 3 nin baanu maalin dhow isugu nimid wuxuu ii sheegay nin nin baa wuxuu nagu yidhi nagula kaftamay 6 bilood srtv ma daawan waxaan isku raacnay anu ninkaa markaa qiyaastii waxaan ka fogahay 3 bilood oo kale ilaa 9 bilood anu ma daawan sababtu tahay wax bulshada uu adeegayo bulshada nacafi ule oo shacabkaaga dani ugu jirta markaad weydo oo shaqsi uun in la ammaano uun ay noqoto difaayada naguma jirto na wax saas u ammaano maana arag bini aadamka wax saas u ammaano maana arag nabiyuna maxamed baa u fadli badnaa waxa weeyaan inta la joogtay isagu way wada tashan jireenuna wax maanta la ammaan isaga ku jarjari maana arkayn halkii hawl lagu jiray weyn weliba hadda waajib bay tahay isaga mar walba inaanu ku salino deegaanku waxay noqdeen hadda dadka xukuumaddii ama warbaahinta iyo amniga iyo dhaqaalaha iyo dadka dowladdu isu sheegay waa dad isku wada dabeecada dadku wax bilcakiso oo shacabka laga cadhayo ninba maanta wuxuu soo qoray reer garba oo aan aaminsanahay xafiisyada garba inuu ka shaqeeyo mid ka mida bal waan aqaanaa yaa wuxuu soo qoray waddo intuu soo sawiray waddadan dheere jigjiga iyo facebook soo dhigay wuxuu yidhi dad baa odhan doona waa waddadii hore ninkaa telefoonkiisan hayo hadalkiisu waa hadal bilcakiso shacabka ku durayo ninka telefoonkiisan hayo waa la hadla waxaan ku idhaha
وضع لقبتي كلية تعداتها من ربك وتعي هذا شعب بدر وما على ودن إن كتير تيا كرسون الدهر إذا يوحى إنه أدو سجل بابك شو تاي محاد كيو تاي نجا ما أنت تيجي شو نيو وضعي تاي محاد تدد كودري هذا وندعت كتوقف حكمنا يا تون حن إيو كتير قاب يعني لزنيمي كتير واحد من أورن لهم الحوينها ما أنت وضع أفر أنت ما تكديش دد باورن دوني بدأ محكوين waxaa soo dhana waxa ka tahay cudurka dadku jira naxariis darada ku jirta argoosiga shacabka ay ka argoosanayaan ficiltanka shacabka ay la ficiltamayaan ee xalood dul qaadan karay ma mana dhacdo sida xukuumadda mustafeysu sheegtay waxa soconaya adduunka ma jira wax jira ma jira waxa adduunka u fikiraa adu fikiraysan ma jira dad uun in caga jugleynayo amaan badan iyo waxaan may lama xaquuq leeyda waxaan loo qaban in la dul dhigi iyo waxa in dad lagu xukumo waxa si suurta galma dadku waa in isku wadan waa la script jooda waxaan kaga hadlay qodobka aan kaga hadlay naxariis darada iyo qaabka dawladdu aynan arxan ugu ahayn shacabka aynan u matalin iyo qaabka xinka ee foosh xun ee qaab fudud leh u dhaqanka ee shacabka la dhaqmo taasna yaan ya qodobka kaga hadlay qodob kale maxaa la qabtaa maxaase ku baxa waxa suurtagal ah in 3 milyan wax lagu qabto yaani qaabka bini'aadamku u fikiray 3 milyan meel la dhisi ama dhaqtar noqoto ama iskuul ha noqoto ama wada ha noqoto 3 milyan xariga laga soo jari baa loo waxa ku baxaysa 12 milyan waa afar jibaar 12 milyan baa ku baxaysa labi iyo toban milyan baa ku baxaya 3 milyan idan aqligaaga xisaabi dhib male madaxweynuhu wuxuu u diri karaa gudoomiyaha gobolka inuu xarig ka soo jaro faan uu in lagu jiriyo khayaame iyo musuqmaa faan waxba ma qabto wuxuu u diri karaa in xariga laga soo jaro gudoomiyaha gobolka ka degmadu hadday meesho qabalay tahay gudoomiyaha waxaan imeeyay dawladda aad ahayn kalsooni darada inta laag waayeen qabale kasta ana tagay oo xarig ka soo jaray 300 kun meesha ay ku baxday 300 milyan baan ku cunay 500 gaari wax ku dhawaan waxaan jeedaa konton gaari wax ku dhawaan staba gelin dawladdu oo dhan shaqeynaysay oo dhan baan xafiisada xireynaa waan isla guureynaa saanu maanta waxaas ma tamirka insaanku wuxuu keenay qof mas'uul wuxuu ku dhaqma ma waxa dadku cuntami karo oo fahmi karna ma dadku qof waliba waa commenti xisaabaad waa la yaqaan dawladdu waa la yaqaan wax qabad waa la yaqaan waxaad qabtay anagaaba ku qiri haddii aad wax qabateen anagaaba idin qiri maxaad la dhibaysaan maxaad lacagta ugu khasaarinaysaan maxaa waxaa soo gaari iyo board iyo gruuf iyo buuq iyo shacab iyo hawl joojina kuwii loo waxba loo fureeyay oolanaya shaqadii oo dhan waa la joojin ambalaas haday socotay waa la joojin ambalaas weeye umula qaadaysay waa la joojin madaxweynihii baa iman balwoon yaani wuxuu ka fidilan yahay shan hooyo oo dhiig baxaya mid iska daa shan hooyo oo dhiig baxaya loo oranayaa madaxweynihii baa imanaha jooga ha bixin halka fadhiya wax service oo umadii loo sameynayo mar telefoonka xanga soo dhici hooyo xagan ku mulaysa aabaa gidaar yaal qof baa oo u dhimanaya walaa waxaas oo dhan ma jira waxaa ka fadilan mustafa iman in loo durbaatmo afar gadhood calaamo loo suro warqado een waxa weeyaa kacay iyo arkay arkay leeyda isna meel u gacanta taagtaago shacabkiina uu go'aya degmada dhan way go'ayaan hadda maalintii dhawayd garba waxa la ii sheegay uu tagay dhaqtar baan furi buu lahaa laba hooyana waxay ku umulayeen sida la ii sheegay laba qabale oo garba mid walba 3 km u jiro midna lama doonin natiijadii maana sii raacin waayo marka niyad jabto waad ka aamus maana sii raacin hooyooyinkii ma dhinteen ma dhiman ma oran way intaan niyad jabay baan ka aamus waxaan ku hadlaa garan waay mustafana inta uun intaasoo kharash la geliyo miisaaniyadii degmada wax la isku jajabiyay isagana 200 oo nin la socdeen iyo dhowr iyo toban gaari ayuun baash meel iyagii isu durbaantumayeen iyagii baa isu durbaantumayeen shacabkiina uu go'ay uu mushi halkan biyooleeyay halkan wadooyinkii la isu maray waa xidhan yihiin qabqab isficil gelin iyo kala sarreyn shacabkii hooyaadu noqdu soo gal yacni bi bi hadaa tahay shacabku madaxweynuhu waxaan u haystaa fikirka dadka bini'aadamka mucaarad iyo muxaafad iyo xisbi qofku dooni ha noqdo isagaa ninkani ra'sal khaymaha isagaa wax matala isagaa mas-uulkiya isagu marka shacabkiisa inta magaciisa idan hadday saa tahay garbo boqolkiiba laba iyo barbaa kaa taagarsan laba iyo barhkaa un la tag intaabaad madaxweyne garbo ogata ama nogo boogata wayaabaa kala maraya qofku markuu wax kala marayo
أنت أفرت فود لي ذا كتاجر سني اللي بعد دولة دي هري هي دي كصهر اللي لم يكون سلف عنه أو كم هي كوي هري وصعبته ما يبقى ما أنت أنا وصعبته ما أنت ولا فهمه ويظن قف ولا بخبرت وحقوله قف وح الكسر يهين وما ضوح وقفت قفنا يسوي يوم كيس سوه لله وما لم بقى ما أنت وحوا ما لها أيوم بو مارت هي أم أم بو خبرت ويا لنا يا مركو قلنا دي هري ما أنت بدني إذا عبد أمان يسوي بقى مك هذا جانا كوا ما أنت أنا إنت عم بدمل جلسة إذا وبقول كي بلبي يبر إنت نجوب إنك تاجرسن إنت هسا مرك ينسول كتير لما أورن كرام مرك حكومة أما مسؤول كدجان كلام أورن كرام وحن سؤال وسوق هذا هنا حيلا موسيقى لا عيا وحلا قبتي وح ما أنت الله سمايلي هذا ما أنت تكتيه ودوين سلامات وحلا فوري تكتيه وحلا فوري ودوين وده تكتيه ما أنت لفوري حلا وحلا نقدر دجام ورباهين تدولة تاجرت أفكار هذا كذا شيء إس آر تي في وهري وحال إذا وحال فرنا اللبي طبعا كيلومتر. ده كده جانك وحال وانسيه هردقني. جوارم كيلومتر كساعة ولا برجع يسأله وده حال ده جانك ده تكو غف ولا بقى. حكومة ده مركز لقى من بحقوف كسر شخص حل بصارا وحي شجعان إن الرياضيين يرونتها. وعصابة حد اللي كيلومتر يا برد. كيلومتر يا برد بعصابة. لبي يترك. إذن ميسانية ده كوب حضي. بلا عليكم وحاض أفر ستان قفك بن آدمك يعني سدح بقول أو مليون قياس يجاريسة سدح بقول أو مليون ولا كيلومتر سدح بقول أو مليون كدرسو شعب كي يددوينها نودينها قفك بن آدمك يحوي وحن ترين إن شيئا ما هو أمر دين لحقراء بين الله شيئا خيامه مفعل ودوين قال لقول شيء وودوين كي ولبا عبد هريرة وسيد السام مد ولبا وحياة هيد هو استنا ويكسر السنيد وحرب لا من قدام لكم مدون بقى وحر سنين وأنا اللي حكي لهم متر يبر صدح بقول أو مليون يب زيادة ياكو بحد بار بقول عليكم حسابي يا بورتن كارم مرة ما أنت هلك أنا دان كدل لنا لنك الشيء وقبحنا كنت المليون من نجبح وما ورنا قانا قف كسوية قانا وهي قانا ذات كقول بتشوك إن أم تشوك يا قول وحيا لفربان قف اللي بقول بله دارنا وهذا مركان أنا ولي بدت كسر شقين تري بنا هو الدنيا السعودية العربية كلي رنت مركان كهذا بور مركان هل كان لقى قلي حضانة عن كمبيوتر عن كالكولاتر صاروا بور مركان هل كان تينا هي كوريا عن كأنه كان قلي أنك شو السعودية العربية وقبحنا حضان هذا سلا سوق هذا قياسي ما نقوله شو سود المليون ده كيلومتر بور عن كده بحنا سود المليون نجمع بحيس سوى له كيلومتر بنانا هروسي بسنا سده بقوله سيادنا كبح يعني قف كبدتك بناء أم كاو حقل يقال شعب كلا ميس ساء ميسني سدا أو ما قوينير سدا أو ما شخصية حمل ضد الناس حاب الكافي يد حقوق في الكرتان مني ضد حساب تمايا أنا ضد دجان كلامنا ضد الحشارة كهاي سانونا ضد إن إذا دبق قلان حق ولا وانا ضد مستقين الديدان حق ولا وانا ضد كيلو أذيج يجي وحن ولا شبابنا وحن لا حكومة ده ما أنت شرت وأنا فهنا وحيته. نما الصومرين تاريخ تنقل. نما الصومر. ويوم ما أنت ومالين تكلية تدعان كنا صدّن صنع. أما صدّن صنع قياسي أنو نبت كتشو. أوربا نجم مغنين. نبا نجم مغنين. معارض با نجم مغنين. عد ما أنت لب أنو جا بقرين تدعان كنا جم تشر. ما أنت مركو حياة مالين تي اللي سوي يرن لها إهور مرك الدجان كنا جا صدّن كيس أنا وحين نجاه بسامي أنا وذا قبصنا هاي مالين اللي سوف أنا أو اللي سحره أو اللي سو بوتيو اللي كلا سريو جواري دي يمي فتو إسلافتو شعب كم جا عيالو بحيو ششي يلا راعو وحويا المواطنين تي اللي بهدلو يتوب يو حي صوت أفتي بصدّن سرسان وهن كدر ما أنت لنا جا سيدو ما أنت ما ينعي من يلي نقولي وحن يلي ما قفك توجي قفك مركو توجي هاي وتوجي أما مسؤول توجي هالنقطة أما شعب توجي هالنقطة توجنا ما هاون ك تبرت الدرن ونين ليلا توج باتها توج وين بقى حنا بلشنا نعيا ولا بو كده ببدين قفك بلشنا حق نعيا وقفك الشخص نعيا كله دم ببدين توج دعان كنا جمانتا دور شوي بسوس على له واحد توب يانا ودور شكل ما نانر أنا هنا واحد مودة قب قب قب
دقدق النوع عاسي أو حوي أو حوي التعجيل عمل الشيطان وقايب كم إذا توجني ماذا إن قف كنت دقدقه وقايب كم إذا توجني ماذا دقدق النوع عاسي ترى قايب كم إذا توجني ماذا ويان وحاجر توكله أنا قايب تموادين تسير لو بهدير حتى ما أنت تصارع وحن سوق هذا هي لبا إيري أنا سوق كوبي لبا إيري وحاجر لبا ويل أرمي كلا كحلان مقالة دولو أنو ليدا أي كحلين labada weel mid mid u dhintay labada waa la garanayaa deegaankeena waa laga yaqaan ardabaahan labaduba waa ilmo duulana rafle mid walba awu waxa waa duulana rafle eelkoodi baa u tagay nin sidii loo jirdilay buu ku dhintay deegaanka warbaahinta dhana waa kala socotaan eelkiisana waa la socotaan waxa xukuumadani awood ilaahay wiilka yare kale ardaya ee qolada maafiyada iska haysta in la keeno kaliya tala awood ilaahay oo intii oromiya kale loo tago halka waalidkii dhalay ay intaas soo jeer maanta waxay taagan yihiin waalidkii dhalay intaas soo jeer ilmahoodii inuu dacwo waxay dawladda awood ilaahay oromiya kale loo isugu dhawnahay in wiilasha yar yar maanta la soo weydiyo la ilaaw wiilasha yar yar maxay dawladdu naga haysa muwaadin xumada waa nooca mas'uuliyad darada dadkan saaran waa nooca waxayna kala aqoonin muwaadinka ay mas'uulka ka yihiin iyo waxa weeyaan deegaanada kale ma kala yaqaanaan xadugeen maanta oo xisaabta inoo jirta dal la helay iyo meeshii loo lanayay ee labadii qabale federaalkii uu ka guuray ee obal iyo dal la helay federaalkii uu ka guuray canfar baa soo dagtay shalay darad waxay soo weerareen shacabkeena labay ka dhaawaceen dad aqliga bini aadamku waxaad ogtahay in shalay tole soo ururin 723 askari oo wiilasheena waran banaanka ma dhacday in 200 oo kun aynu ka aasanay ugu yaraan 500 oo askari baynaan meedkooda in dhasaarin xukuumadda inuma talis bulla calaykum aqliga saa wax u dhigay aqliga bilaadankii halka maray ma yaqaan dadku matalayo bal dad kamale bal isaga nagaga caawisan xukuumadda mustafa cashirana waxaan oran karna tigreeyada nagaga daran oo canfariyada nagaga daran oo axmaarayada nagaga daran oo banu shangoolyada nagaga daran oo qoomiyadaha Itoobiya oo dhanyada nagaga daran dadka kale naga xiga waa xukuumadu haddeen qof muwaadin ah oo keeda inay magac u bixiso inay eryato iyo inay xidhamooyeen ayna qofkeeda naxariis u galeen oo maalmo maqashan xukuumadeena meel intay tagtay ardayda waxa dhacday tijiga maanta waa la wada degay jaamacad tijiga waa la dhigtay arday Soomaaliya oo jaamacad Itoobiyaana dhigtay ma jirin ardayda Soomaalida kamida oo jaamacadaha Itoobiya tay karaay ma jirin halku taagan yaa lagu jarjaray xukuumadeenu ma awoodo intay u tagtay inay taa warda ardaydiiniba waan haynaa kuwanagana inuu aamaan galiyo kala ma hadli karaan halka ma gaarsanaba maba gaarsanaba dadkani waa dad anagu cadaawad noo qabay dad anagana matalayo dawladda Itoobiya wax naga soo dhicin kara ma hada kaano ku dheeran waxa weey qofka binaadamki markay waxba kaaga cuntami waayaan xeelado badan baad ku hadlin waadun ciil hadli waxaan noqonaynaa shacabki deegaanku hadda inuu qof waliba maanta hadlo maanu taagana xukuumadani hana dhaafto shacabku doorasho xukuumadda yeyna dooran xukuumad kuma tilmaami kara shacab oo 5 sano oo dambe uma birdhay karno in aynu dulmiga iyo cadaalad darida iyo isla weynaanta aynu ku noolaan 5 sano oo dambe tidee 3 bilood dambe Mustafa Cajir haduu sii joogana deegaankeenana waa la inaga qaadan waxba qarimaynaade deegaankeenana axmaariye Itoobiyaan buu ku beeran waana la inaga qaadan inagana waxa weeye magacyo la ino wada bixin qixii 49 iyo 19 inagu dhacay ku ka daran oo aynu xuduudaha Soomaaliya galay inagu dhacay haduu maanta Mustafa Cajir sii joog yaynaan dooran yaynaan dadkan aynaan waxa weeyaan aynaan isku halayn qof kasto muwaadin oo amnigeena iyo deegaankeena iyo hay'adaha amaanka la shaqeeya garab taagno laakiin Mustafa Cajir iyo 4 la socota nama matalaan yaani in matalin waxa weeyaan dadka waan tufnay in wax noogu filan eeg damiirkeenu ha noolaado shacabkeenu damiirkeenu ha noolaado ninkan aynu isdhaafino xukuumadiisa aan isdhaafino wax doorasho la yiraahdo Mustafa Cajir maanta anaga nagu matali karaa iyo waxaynu u joojinaa iyo xitaa qalbigeena aan ka nacnaa inuu na mas'uulinaga ahayn iska daa codaynu siinay qalbigeenu ka nacnaa waxa weeyaan waa qof kulku malcuun yahay qalbiga laga nacaa naxariis inuu ma hayay inaguna naxariis yeyna u gelin waa dayusnimo haddaynu maanta Mustafa amaan iyo wax la daba oroodniyo jacayl iyo qalbigeena naxariis noo gal waayo isagu nooma hayo isagii xukuumadiisu nooma hayo
waxaan ku soo koobayaa shacabkayo aynu tashanno macquul maaha inuu 9 milyan Mustafa Cayshirkii shalay shandada watay uu inaga miisaan bato macquul maaha waan tidayna ku takrifalo suu dooniyeno wax aynaan dooranna aan go'aan qaadanno qof kasta go'aan qof walimana abuse haddii la xiro maanta wax dhiba male dad waa la soo xiri jiray waana la soo diri jiray laakiin xaqa inaan ka gabanno maaha xaliq uu dhib yaryahay xaqa inaynu ka gabanno maaha qof kastoo leef soo gal qof kastoo qoraal soo qad qof kastoo sheeg dulmiga meesha ka jira amnigeenna aan ilaashan asalaamu calaykum waraxmatullah